وسير الدولة وسارة عافيمات كتسومالي لان محمود آدان شامع يا دقح ديقاي دسماع اسبتال كعير قابو بلاردين يد يعتير لغو سمين ايو كاسيو اي قندراس كيسا كوكو ليستي شركة دا دسما ياشا انا جحكو نستراكشن كمبني وحنا مشروع اسبتال كعير قابو مالقلين تيسا وكبح يا صندوق هرو مارين تسومالي لان اس دي اف سيدو كلينا وحاو وسيركو اسبتال كوكوري يتي لابا كاميدا بابور تقرقار كدق ديقاي لو يغانا امبلاسكا مناسبات كوبان ولو قبتي بلاردين تايا دا يعتير كاسبتال waxa ugu horeyn ba halkaasii ka hadlay agaasimaha isbitaalka ceer gaabo isu duwa wasaaradda caafimaadka ee gobolka madax dhaqameed xildhibaano iyo masuuliyiin ka socda sanduuqa SDF isbitaalku waa isbitaal ballaaran oo referral hospitalki gobolka iminka ambalaasiyada hore u shaqeynayay iyo kuwa maanta leeyno wadaba runtii kuwii horena waan ku najaxnay kuwan dambena insha Allah waxaan u maleynayaa shaqadii sidii way ka sii wanaagsanaanaysa najaxnagu aad ugu qanacsan anuu nin reer Hargeysa baan ahay oo dhismaha ay sameysana aad baan runtii uga warhayaa waxaanu wadnaa maanta halkan oo farxad iyo bishaaro noo ah inaannu wadno shirkaddii ku guuleysatay dhismaha cusbitaalka ceer gaabo laakiin waxaan idiin sheegayaa shirkadihii dhismaha soo doontay oo aad u farabadnaa ugu yaraan todobi iyo laatan gaaray macku education ka marka lagu daro waxa soo baxday dhismaha ugu quruxda badan ee Soomaaliland ka samaysan waa key yaa sadisay meecha hadistay sidaas aan u ceer gaabo ugu dooray sidoo kalena waxa halkaasii ka hadlay bare saabka gobolka Sanaag maayirka degmada ceer gaabo iyo Cabdiraxmaan Maxamed Ciise oo ku hadlay afka shirkada dhismaha ee Najax Construction Company isla markaasina shirkada ku guuleysatay dhismaha isbitaalka ceer gaabo dhaqtarkan marka aad idinka eegto qaabka dawladda iyo SDF ay uga soo wada shaqeeyeen waxa uu ku saleysay baahida gobolka waxa laga heli doonaa waxyaalo badan oo aan gobolada kale aanay ilaa imika haysan marka horta taa waa ku bishaareysanaysaa shaqaalaha tartanka aanu ku galay waxa kamid ahaa qofku dee waxay indha arkaan bay ilka gooyaan ayay Soomaalidu tirahaan waxa kale ilaahaa ninkaad kaba ka talanayso kabihiisa leega nimankan SDF tii dawladda gacanta ku wada hayay ee ajaanibka iyo wasaaradda caafimaadka ee mashruuca gacanta ku wada hayay tartan adag bay runtii soo mariyay shirkadii wasaaradda la sheegay ee quruxda badan leh iyo qaar fara badan oo aan la sheegin oo qurux badan dhistay ba IDTV waa bishaarada labaad ee diisada insha Allah taala waxaan jecelahay magaalada anaga iyo reer ceer gaabo hadii aan isla garanno shashar magaalada dhismaheedu wuxuu u baahan yahay tay wax laga bedelo in badan baynu firaynay oo sugaynay waxaynu la ka baqaynay war doorashadii baaba soo dhowey soo mashaariicdii la waayay soo maayn reer gaabo aad baynu uga shakisanayn waynu ka baqaynay nasiib wanaag waxay noqotay intaan doorashadii iiman in mashaariicdii timaado oo maanta la daa furayo cusbitaalka reer gaabo dhismihiisii oo la bilaabayo shirkadda najax anigu waxba hore ugu mari maayo telefishinkan waan ka daawanaa guryo qurux badan laakiin ilaa aanu aragno waa fiicantiin iyo waa xuntiin midnaydin odhan mayno da najax waxaan leeyahay anigu waan ogaa tayadeeda runtii way dhistay meelo badan waxaan leeyahay qolada bixisay ee xukuumadda siisay iyo shirkadda iska kaashaday way asiibe baan leeyahay iyada iyo tadabaacnu ayaamaha soo socda daa furi doonnaba walaalayaal mid wanaagsan oo sida kuwa dhisi jirteen caanka aa ku ahaydeen inaad boo dhistaan waa waxa la wada leeyahay waxaan runtii u mahadnaqayaa madaxweynaha jamhuuriyadda Soomaaliland mudane axmed maxamed maxamuud siilaanyo oo mashaariicda fara badan ee isa soo daba taraysa mar walba inoo hirgeliyey wasiir dowladda wasaaradda caafimaadka Soomaaliland maxamuud aadan jaamac ayaa halkaasii ka hadlay muhiimadda uu dhismaha isbitaalku leeyahay gobolka mashruucan maanta halkan laga dhagax dhigayo waa mashruuc jamhuuriyadda Soomaaliland iyo xukuumadda uu garwadeenka u yahay madaxweyneheennu mudane axmed maxamed maxamuud siilaanyo ay muddo dheer ka soo shaqaynaysa wax iska yimi oo cirka ka soo dhacay maahee shaqo badan iyo gogol xaar badan ayaa ka horreeyey marka waxaan idinku bushaaraynayaa gobolkan mashaariicda ka socda way sii soconayaan
إذن كنا وحلا إذن كدوني صعب إيه مش حرادون ما هي تعب وحان أنه كوب الله غادينا وزارة دهان إيه مسؤولين تكاليت شوكتي شركة لاك السعودة سيدة نتشح ووركا نوسو قد بيسي هدي وحي هالكن لقيه ليه إن هالكن لقى قباني قفكي الشقال لغوريو إن هالكن لقى قوريو هدي قف حرفة دالي الحيو قبا قبادين وسير الدولة وسارة دعافي ماتكا يادك حديقاي عسبتال كعير قابو كونا وريتشيي لابكا ميدا قاديد كقرمت كدك دقايا بلاسكا عبد الرحمن احمد السرتر مقالة عير قابو.